saddexaad wuxuu leeyahay hadduu nin xaaskiisa ku yidhaahdo waad iga furan tahay ama ha u dhaho si kas ama kam oo la jeeda ah ama ha u dhaho si uu doonayo inuu wax ku fahansiiyo ma ka furmaysaa dalaaqa ma dhacaya. Alxamdulilah, mas'alada qaybta hore ahaa qaybta dambena sidaan u fahmay hadday tahay maya. Qaybta hore hadduu la kasu yidhaahdo maxaa loo kala dhicin ama rabitaan furin ha ka noqoto ama kaftan ha ka noqoto ama ku cabsiin ha ka noqotay ama ciyaarsiin ha ka noqoto talaaqaasi u dhacaya. Talaaqa sariixa ah niyo uma baahna. Nabiga cala salaam markii xadiidkii turuqda marka la sugeeyey xasanka ha ku yidhi talaatan jiddihunna jid wahazulhunna jid, saddex dhabtooduna waa dhab kaftankooduna waa dhab, waxaa ka mid ah aطalaaq wاlnikaax wاlcitaaq. Nikaax hadii kaftan laysugu meheliyo cidda meherinaysana weligii ay tahay gabadhana u meher qaban karo madax banaanta nikaaxa u dhacay ugu tabiya man ciyaaraya lagaa yeeli maayo kaftanya furiguna waa sidoo kale, waayo labadani ka weyn wax lagu ciyaaro lagu kaftamo laysku cabsiyo oo u laysku waabinaya laga dhigo ka weyn. Haddaba qaybta waa qaybta horeo talaaqu u dhacaya. Haddaa wax kaloo sharci cudurdaaruhu diida la adag sida ikraahiyo in la qasbayo qofku maankiisa inuusan joogin oo qof waalaano miirkiisu dhimana u yahay wax lamid a hadaan iman. Qaybta labaad fahansiinta, waxaan filayaa waxaa dhici karta fahansiinta waxaan u fahmayaa waxay xikaayatu talaaq culimadu u yaqaanaan. Qofku kitaab buu akrinaya, nigu xaaskiisu akrin karaa, walaalihii buu akrin karaa, caruurtiisu akrin karaa, dad kale buu akrin karaa. Erayada kutubta ku qoran ninka naagtiisa hadduu ku yidhaahdo anti taariqun waa furan tahay. Xikaayatu talaaqi laysat bitalaaqi, sidaaba xikaayaadku axkaam way ka dhalataa laakiin axkaamtii qasadka u baahneed kama dhalato sababtoo qasadkii ma aha. Qur-aankan in badan waxaad ku aragtay xikaayaad ama lasoo guurinayo hadalla xikaayad oo hadalla lasoo guurinayo hadallo badan oo yidhaahdeen fircoon baa yidhi, ibliis baa yidhi, kanaa yidhi, qur-aanka lagu soo guurinayo. Walidaalika qowlka mashhuurka ee culimmada uu yahay xikaayat lkufri laysat bikufri, kufri hadaad ka sheekayso dab saasuu yidhi saasuu yidhi aad tiraahda asal ahaan kufri ma aha. Wali masalada kufri markay gaadho culimmada qaarkood sida qaadi xiyaab markay nabiga cerdigiisii laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo kufriga laga sheekeynayo ay xaa qaybo ka dhigaan, qaybo dhowr ay ka dhigaan. Laakiin xikaayat ltalaaqi laysat bitalaaq, fahansiintu hadaba hadday tahay axkaamta ka dhalan karta iyo hadduu ninku yidhahdo naagtiisa uu ku yidhahdo waad iga furan tahay, hadduu akrinayo cashir wax barayo sida talaaq u dhacayo fahansiinayo taasi talaaq ma aha. Haddii kale dabaabu talaaq cid dad barto oo akrida lamaba helaymade ninkii sheekha soo filaysta yidhaahdo xaaskiisa ninkii ku yidhaahda anti taariqun yidhaahda waxaaskaa ka furmay haddii la yidhahdo cidio baabkaba kala bixisan cashirka dad kuma akriyeen. Marka xikaayo hadday tahay cashir la barayo oo la fahansiinayo طلاق معها طلاق مرعي ولا توفي. جزاك الله خير الجزاء شيخنا.